bishan 17kii waxa la soo gabagabeeyay doorashada gudoonka 14 gudi oo golaha shacabka kooban yahay doorashada oo dhacday 13/15/16/17 bishan ayaa golaha shacabka la hor keenay liiska gudida golaha oo dhameystiran gudida xuquuqul insaanka waxa gudoomiye oo ah xildhibaan sagal isaaq biixi sagal biixi dhanka waxbarashada waxay dhameysatay shahaadada master of administration iyadoo oo ku takhasustay project management jaamacad ku taala dalka pakistan ayayna ka baxday wana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka tobnaad todobada sano u dambeeyay waxay ka shaqeynaysay siyaasadda arrimaha bulshada sagal isaaq biixi waxay sidoo kale ka shaqeysay hay'ada dawliga ah iyo kuwa aan dawli ahaynba gudida khayraadka dabiiciga ah waxa gudoomiye oo ah abdullahi goodax barre waxa uu ku dhashay magaalada buula burde gobolka hiiraan waxa uu ka baxay kulliyadda beeraha jaamacadda ummadda soomaaliyeed aqoonta masterka waxa uu ka diyaariyay jaamacadda mareykanka ku taala isagoo ku takhasusay beeraha iyo suuqgeynta dalagyada beeraha goodax waxa uu shahaado sare ka qaatay jaamacadda ottawa dalka kanada waxa uu ku takhasusay horumarinta dunida saddexaad iyo diblomaasiyadda waxa uu ka shaqeeyey dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxa uu maamuli jiray beertii ugu weyneyd ee jubbada hoose magaalada jamaame ee lagu beeri jiray mooska waxaana ka shaqeyn jiray 1000 qof oo shaqala ah waxaana uu soo noqday agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha hay'adda UNDP oo uga shaqeeyay dalka Liberia, Mozambique iyo South Africa waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta xukuumaddii badbaado isagoo sidoo kale noqday wasiirka arrimaha gudaha gudida beeraha waxa gudoomiye oo ah xildhibaan Maxamed Cali Umar Aananuug waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1979kii dhanka waxbarashada waxa uu ka baxay 1998 Garissa Secondary School isaga oo isla magaaladaasi diploma in business ka dhameeyay 2003 City Jogo College Maxamed Umar Aarinuug waxa muddo ka ganacsan jiray xoolaha 2008 waxa uu ka mid noqday baarlamaankii kumeelgaarka ahaa isagoo xubin ka noqday gudida khayraadka 2012kii ilaa 2016kii waxa uu gudoomiye ka ahaa shirkad uu aasaasay shirkadda korontada ee Blue Sky 2016kii waxa uu ka mid noqday xildhibaanada lagu soo doortay Kismaayo hadda waxa loo doortay gudoomiyaha gudida beeraha gudida howlaha guud waxa gudoomiye u ah xildhibaan Cabdi Fatax Taahir Ismaaciil عند فتح داهر اسماعيل وحو اقونتي سوغار سنتهي شهاده بي اتش دي ده وحانو كو كلا نولا مغالوينكا هرغيسا نيروبي يا لندن او كا شقينيه غودي خيروسات كا وحا غودوميه اه خليبان محمود معلي يحيى وحو هورا او نوقتي خليبان كا تيرسن مامول كونفور غلبيد وحا او كلا او نوقتي خليبان كا تيرسن بارلمانكي 89 يا كانتوبناد با حكومتي عبد الولي الشيخ وحا او نوقتي وزير دولها ارمها غودها هلكا حكومتي ساعدنا او كنوقتي وزير كخيغينكا ارمها بلشده baarlamaanka tobnaad waxa loo doortay inuu hoggaamiyo gudida joogtada ee xirroosaadka golaha shacabka gudida dib u heshiisinta waxa gudoomiye waa professor maxamed abdi gandi waxa uu waxbarashada dugsiga sare ka dhameeyay jamaal abdi nasir deeq waxbarasho ayaa loo qaatay dalka faransiiska waxaanu tagay france gaar ahaan jaamacadda bisankan university sanadkii 1972 professor gandi waxa shahaado siiyay urur caalami ah oo hoggaamiyasha tacliinta caalamka sharfa xaruntiisana tahay geneva switzerland professor gandi waxa uu ka soo shaqeeyay UNDP Soomaaliya waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ururada u dooda nabadda waxa uu madax ka ahaa gudida farsamada ee shirarka carta Djibouti ee madaxweyne Cabdi Qasim Salaad Xasan waxaana hoggaaminayay ururada bulshada shirki Kenya ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed sanadkii 2019 waxa uu ku dhawaaqay maamulka Azania isagoo hoggaaminaya ka noqday 2019 ilaa 2013 kadib safiirka Soomaaliya ee Canada 2014 ayuu noqday baarlamaanka tobnaad ayuu ka mid noqday hadda waxa loo doortay gudoomiyaha gudida dib u heshiisinta gudida arrimaha dibadda waxa gudoomiye u ah xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali Cabdiqaadir Cusub Lacali waxa uu ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1962 waxbarashada ilaa heer sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho halka uu jaamacadda ka dhameeyay jaamacadda Asar ee dalka Masar waxyaabihii uu ku soo shaqeeyay 2012kii kadib waxaa ka mid ah shirkado duulimaad logistics iyo shirkado kale oo ganacsi ku saabsan 8 sano u dambeeyay waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 4 sano u dambeeyayna waxa uu ahaa gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda ee golaha shacabka waxaana 2 jeer u tartamay jagada madaxweynenimo gudida arrimaha gudaha waxaa loo doortay xildhibaan Fosiye Maxamed Sheikh Fosiye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho waxbarashada hoose dhexe ilaa sare waxay ku qaadatay iskuulada Italiyaaniga ah ee Muqdisho sida dugsiga sare ee Jeneera ee kilometar 4 iyadoo ka baxday 1975 kadibna xalane 1977 ilaa 1980 waxay dhigatay oo ka qalin jabisay kulliyadda sharciga jaamacadda ummada Soomaaliyeed 1981 ilaa 1985 waxay ka shaqeyn jirtay xafiis qareen ah oo fadhigiisu ahaa dalka Imaaraadka Carabta 1985 ilaa 1987 waxay ka shaqeyn jirtay isbitaalka Al Rashid ee dalka Imaaraadka Carabta oo ahayd shirkad qoyskeedu lahaa 2004 ilaa hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 2005 xukuumadii
علي محمد جدي أي نقطة وزيرك هوانك يا رمها قيسك إسلاك شكاد عصو مركلة أي قبطي حكومة دي عمر عبد الرشيد دولد الشيخ شريف شيخ أحمد قد الدفاع واحد قدومية واحد لبان حسين عرب عيسي واحد واحد برشادة فوصل لحي كو قاطي مقالة مقدشو واحد برشادة دوكسيك السرح واحد كو قاطي كويت انترناشنال كولج دالك كويت واحد برشادة هيرك كوباد يمسترك واحد كو قاطي جامعات دا جولدن جيت انفرسيتي دالك مرايكان كا لابد أكون إيا كويت منكي لابد أكون إيا لابد منكي واحد نقطة وزيرك الدفاع iyo rasuul wasaaraha ku xigeenka 2012kii baarlamaanka sagaalad waxa uu madax ka ahaa guddida difaaca isla jagadaasi ayaa markaa uu gudoomiye baarlamaanka cusub loogu doortay guddida warfaafinta waxa gudoomiye oo ah xildhibaan Khalid Macaw Cabdiqaadir waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1900kii waxa uu ku bartay jaamacadda Urbino iyo akadeemiyada fanka ee Rafana waxa takhasuskiisa kamid ah haas xafada oo ka bartay Urbino shaqadiisa waxa uu muddo baraka ahaa jaamacadda umada jaamacadda Sanca iyo jaamacadda Bologna waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha waaxda warfaafinta guddida adeega bulshada waxa gudoomiye u ah xildhibaan Cali Ismaan Xirsi 1975tii ayuu dhashay Cali Ismaan waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo xilligi anonsan waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad iyo gargaarka degdeg ah 2012-2013kii isbitaalka Nairobi ayuu ka shaqeyn jiray 2004tii ayuu maray galay 2007-2011kii NDC ayuu ka bartay maamulka caafimaadka intii ardayga oo ahaa waxa uu ku shaqeyn jiray wasaaradda boostada 2016kii xildhibaan iyo gudida adeega arrimaha bulshada ayuu noqday gudida dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa gudoomiye ah xildhibaan maxamuud abdirahmaan beena waxa uu ku dhashay buula burde sanadkii 1979kii waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla buula burde halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhameeyay magaalada muqdisho 2002kii waxa uu diblooma xagga dhaqaalaha ka qaatay machadka simada magaalada muqdisho excellence college oo ka tirsan state university of new york ayuu ka qaatay bachelorka xagga dhaqaalaha ah waxa uu sidoo kale mba ka qaatay jaamacadda umada ee dalka malaysia halka shahaadada phd ay siisay jaamacad ku taala malaysia intuu malaysia joogo waxa uu ahaa ganacsade kale oo wax ka dhigay college iyo jaamacadda dalkaasi ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee malaysia waxa uu qaabilsanaa suuqgeynta dalalka carabta iyo afrika waxa kale oo ku jiray gole ay sameysteen ganacsada malaysia iyo australia shantii sano ee u dambeeyay waxa uu gudoomiye ka ah rugta ganacsiga ee Soomaaliya ee Minnesota 2016kii waxa uu ka mid noqday xildhibaan lagu soo doortay Hir Shabeelle waxa uu hadda loo doortay gudoomiyaha dhaqaalaha iyo ganacsiga gudda maaliyadda waxa gudoomiye uu ah xildhibaan Cali Cabdi Cismaan waxa uu ku dhashay gobolka Bay sanadkii 1980kii waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku dhameystay Sheikh Cabdi Samad Commercial Secondary School diploma ayuu Simad University ka qaatay Bachelor of Administration ayuu ka qaatay sidoo kale jaamacadda Horseed iyo wali Master of Business Administration ka dhameeyay jaamacadda Lincoln University College Malaysia Kuala Lumpur waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda Simad waxa kale oo uu ka shaqeeyay waxa kale oo uu muddo ka shaqeynayay hay'adan dawliga ahayn waxa uu kale oo ka tirsanaa kamida Hatis Plus Dangood iyo hay'ada kale gudida garsoorka waxa gudoomiye waa xildhibaan Sharif Khalid Maye 1983 waxa uu noqday gudoomiyaha maxkamadda badbaadada qaranka ee gobolada Galbeed ee Soomaaliya 2001 waxa uu xubin ka noqday baarlamaankii dawladdii TNG ee carte xukuumadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka tobnaad hadda waxa loo doortay gudoomiyaha gudida garsoorka